madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa galabta waxa uu deegaanka Garabis oo kamida gobolkan Maroodi Jeex uu u tagay sidii uu uga qayb gali lahaa halkaasi xaflad ama munaasabad loo sameeyay dadka iyagu ku boobay doona urur ay ku midoobi doonaan dadka iyagu daneeya dhaqashada geela ee ku nool magaalooyinka waaweyn ee dalka madaxweynaha Soomaaliland oo ay weheelinayeen xubno golaha wasiirada kamida iyo xubno kamida dadka iyagu daneeya dhaqashada geela ayaa markii ay Garabis gaareen waxa lagu soo dhaweeyay caana geel oo halkaasi lagu casumay iyagoo halkaasi in muddo ah u golo fariistay ujeedada socodkooda oo ahayd ururkaasi ay ku midoobi doonaan dadka iyagu daneeya dhaqashada geela ururkani waxa uu noqonayaa ururkii ugu horeeyay ee noociisa ah haddaba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka mid yahay dadka inta badan daneeya dhaqashada geela isla markaasina waqti xaadirkan uu leeyahay xoolo nool oo geela Hey yo, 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 hey